labaatan gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa munaasabad loogu dabaaldegayay waxa lagu qabtay magaalada Galkacyo xarunta dhalinyarada ee GECBD ayaa munaasabadani lagu qabtay waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland madaxweynaha hore ee Puntland madaxweynaha kuxigeenka hore ee Puntland xubnaha ka tirsan golayaasha dawladda Puntland kumaan kun qof oo ka tirsan bulshada magaalada Galkacyo maamulka gobolka ka degmada Isimo mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Galmudug waxaana halkaasii lagu soo bandhigay taariikhdii Puntland laga soo maray ujeeddooyinka loo aasaasay iyo waxa qabsoomay sidoo kale waxaa halkaasii hadalka ka jeediyay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ka sheekeeyay ujeeddooyinka loo aasaasay Puntland iyo sida loogu baahan yahay in looga shaqeeyo midnimada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland isla markaana ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdullaahi Xirsi Timacade. Sidoo kale waxaa halkaasii lagu soo bandhigay suugaan ciyaaraha hiddaha dhaqanka oo kala duwan waxaana halkaasii hadalka ka jeediyay inagoo soo koobayna ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasii ka hadlay wasiirka amniga ee Galmudug oo Puntland ugu hambalyeeyay munaasabadda lagu dabaaldegayo sanad gurada 22-aad ee aasaaskii Puntland. Sharaf weyn bay kala tahay, waxaan la mahadcelinaynaa sidii garaadku hadda uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland inay xafladdii sanad guurada aasaaskii Puntland ee 22-aad inuu noo soo dhaweeyey oo Galkacyo nooga dhigay waa uga mahadcelinaynaa si aan uga soo wada qaybgalno. Runtii waxaan usoo soconnay 6 daqiiqo 7 daqiiqo saa xafladda aan usoo gaarno waxayna taas muujinaysaa dadkana sida wax u wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka reer Puntland yacni ibtikaarka iyo ibdaaca hal abuurka iyadoo Soomaaliya burbursan tahay meel wax laga bilaabo la leeyahay inay hal abuureen in deegaanadu ay ku baahan yihiin maamul u gaara inta Soomaalidii weyneed laga raadinayo oo aan loo xayirnin in dowladdii Soomaaliya la helo oo deegaanka la sii xasiliyo inay hal abuurkaas keeneen waa uga mahadcelinaynaa Soomaalida uga qaysatay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. 3-kii ayaanu bilaabay fikirka inaanu maamul dowladeed aanu kayaartaan Puntland aanu kharay ka dareeno 3-kii ilaa 8-kii intaa baxaysa intaas oo dhan waxaa noogu suurtoobayda waxaa weeye caqabadihii naga hor imaanayay iyo dadka laftigiisa oo aan dib u diyaar garoobin dadka laftigiisa deegaankan isugu yiri ilaa iyo boosaaso oo aqoontooda isku yaray wadada fiirsada aqoontooda isku yaray waayo waxaa ku jiray oo tiro badnaa qaar awoodoodii saddexaad ay ku dhashay halka kan laakiin intii ka dambaysay isagu marka iyo kismaayo ku koray ama Muqdisho kii halkan ku koray iyo kii marka ku koray sida ay isku aragti u noqdaan arrin adag bay ahayd laakiin kabaanaan daalinin 3-kii ilaa waqtigaas caqabadii naga hor imaanayay hadda sidaa loo xalinay waxaanu gaarnay inaanu dhisno 2020 ka hor bisha agoosta inaanu midabada u taagno Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay bulshada Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada wuxuuna ugu hambalyeeyay munaasabadda loogu dabaaldegayo aasaaskii Puntland ee 2020 kasoo wareegtay. Waan bogaadinayaa wasiir Fadhi hawsha fiican ee isaga iyo madaxweyne Qorqor Axmed Qorqor ay ka hayaan Galmudug gaar ahaan dhanka amniga iyo securityga horumarka degdega ay ka soo biyeen runtii badbaadin buu muujinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa doorka fiican ay ka qaateen isudhowaynta bulshada ee gobolka Midig gaar ahaan iyo Puntland iyo Galmudug guud ahaanba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka horeysa waxaan ka mahadnaqayaa martiqaadka, waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda oo wasiirtida cadowga horeeyo fanaaniintii kala duwanaa inaxii Puntland oo halkaan ciyaara entertainment wanaagsan nuu siiyey oo fariin fiicanna dilaya runtii
marka xiga waxaa leeyahay hambalyo meel kasta ay joogaan dadweynaha reer Puntland sanad guradii 2020-aad urashadii Puntland 1998. Sidoo kale waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo dadka Puntland ugu hambalyeeyay sanad guurada 2020-aad wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka inay ka shaqeyso midnimada dalka. runtii farxad gaar ayay ii tahay in maanta lagu qabto xafladan magaalada Gaalkacyo oo taariikh weyn ku leh aasaasidii Puntland. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta koowaad oo Soomaa maalin Soomaaliyeed maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawac uu gaaray 90-kii soo kabashadeedii dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay qure u noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo leeyahay. dabcan maanta 2020-sana kasoo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuudku ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul oo dadkooda ay ku kala hagaan oo danahooda ay uga shaqeeyaan oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan sidoo kale ay ku baadi goobaan Soomaalida inteeda kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaali ay usoo kaban lahayd. runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan, waa taariikh laga dheehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban, Soomaali xasiloon, Soomaali horumarsan, Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaal ah. doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan, waana mid ay u arkaan inay ummadan daawad u tahay. ciddii markaas dood ka qabto intaas inay jecnayna waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan. waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii fiqid oo galmudug oo iyadu marmar dood ka qabi jirta federaalka inay maantana la difaacayso. galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii maslaxad gaara ka dhexaysa magaalay wada degan yihiin. waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uul ka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walba inay degaankeeda mas-uul ka noqoto iyagu iska rumaystaan danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasilin lahaa. dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo adduunka wax la qaybsata oo sumcad leh oo deegaanka Soomaaliyeed oo dhan system iskumida ku maamusha. runtii dowladda federaalka waqti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. waxaanse ka xumahay inaysan saan aan fiicnayn ayaamahan soo baxaya. sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku garaarabtay tahay waxa weeye ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 2020-sana waxay ku jirtay dastuurkii ay ixtiraamtay. muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa, banaankaas iska dhiga. doorasho la galaa, cidii ku guuleysataa si sharafa loogu wareejiyaa. wax dirin bacad ma leh, meeshii waa laga ambaqaada. subaxdii anigu ah maalintan tartanka ku guuleystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. wax iska dhimay ma leh, dagaal walba dadkii jooga waa shaqaynayay. kii cabdiweyne sidaasoo kale ahayd, furoole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. kuwa horaan u sheegay ma rabo inaan ku maqlo. kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sidoo sharci darrada ah lagu giday, ee sidoo sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku indhaha ka fiirinayeen. aan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. dalkan
هذا سوى كمان يا دبل يا لوجو علم كلا إبرو طلب كاس لقدر مهمة وحال كاس الوسا بلقى يا عياره دي ده كاس يسوقان كلا دون وضم بنتي أنا وحال الجدوسي وحنا كم بدأ بلشة ده شهادة شرفية وحال كوكلا الجدوسي بلا شرفية بران حمد عبدي وربهين تدور ده بنتلان قال كعيب.